nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina aato dadkina daawanayo meel kasta aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya studioga dhexe ee Kelsoon TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali. Toddobaad kasta ayaanu isku daynaa barnaamijka inaanu halkan idinka soo gudbino, inkastoo mararka qaarkiina aanu idinku soo celinno barnaamijyo hore, balse toddobaadkan oo ay bisha July ama bisha toddobaad ee sanadka 2017 ay tahay 15-keedii ayaa waxaa si toosa aan studioga idinka soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan dhinaca doorashooyinka la filayo inay dhacaan ee Somaliland, kuwaasi oo aanu rajaynayno in qaadaadhigoogu uu socdo muddadaasi 5 bilooda. Toddobaadkan iyo barnaamijka studioga waxaa igula qaadaadhigi doona oo studioga igula sugan barhad Jibriil Faarax oo ah gudoomiyaha dalada badbaadada Somaliland oo ah dalad dhowr sano ka hor lagaga dhawaaqay dalkan Britain. Haddaba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrintaasi iyadoo sidoo kalena aanu ku eegi doono saadaasha 5 bilood ee ka hadhay haddii doorashaba ka dhacda Somaliland, iyadoo lagsoon yahay inay dhowr jeer ay dib u dhacday dhaqan ay u leedahay Somaliland in madaxweyne la doorta muddada 5 sannadood ee la doortay aanu ku ekaanin, hase yaahatee u dheeraad sii fadhiyo. Sida haatan madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo oo isagu ahaa markii mucaaridka u ahaa ku dhawaaqay in uu dhaliilsanaa muddo kordhintii loo samayn jiray madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaxid, hase yaahatan haatanna ay 7 sannadood kor u dhaaftay muddadii la doortay. Haddaba 5 bilood doorashada oo dhacaysa ayaynu barnaamijka ku salaynaynaa. Waxaanu saadaalinaynaa arrimaha taagan iyo waxyaabaha ay ka qaban karto xukuumadda kulmiye ee haatan 5 bilood haddii si loo eego ay uga harsan tahay muddadii loo kordhiyey iyo muddada ay doorashada ku cayiman tahay. Doorashada ayaa la filayaa bisha 11-aad ee sanadkan inay dhacdo 13-keeda, iyadoo bil ka bacdina xilliga doorashadu ay dhacdo madaxweyne kastoo ku soo baxana uu sugi doono in xilka lagu wareejiyo. Haddaba toddobaadkan barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Marka ugu horreysa kusoo dhaweeyo Barhad Jibriil Faarax. Barhad, kusoo dhawe. Dhowahay waad mahadsan tahay Cabdillaahi, aad baad u mahadsantiin adiga iyo bahda Kelsoon TV. Waatay Barhad, waxaanu filinaa doorasho ayaa loo cararayay imika qaadashadii kaadharka dadku ay ku codeynayeen, iyadoo Somaliland dadku ay si toosa u codeeyaan, ayaa doorkan waxaad moodaa inay hore u bilaabmeen ololihii. Haddaba iyadoo aynu taagi doono, bal marka hore saanu tusa laba muuqaal oo ah labada xisbi ee u muuqda Somaliland in ay iyagu yihiin kuwa ugu fadlacad doorashadan la filayo inay dhacdo bisha 11-aad. Waa xisbiga talada haya ee kulmiye oo uu haatan u taagan yahay musharax cusub oo aan horey isku soo sharaxin, oo ah Muuse Biixi Cabdi, iyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cerro, oo labadooduba ol-ole wax u muuqda ka waday toddobaadkii u dambeeyey labada gobol ee lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu ballaadhan dhinaca Somaliland ee dhinaca dadka ay ku badan yihiin waa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex ee caasimadaha u kala yihiin Hargeysa iyo Burco. Labada xisbi ayaa midba dhinkiisa calama lulaya. Xisbigii saddexaad ee sida dastuurku sheegayo inay tahay Somaliland 3 xisbi yeelato ayaa meesha ka maqan. Waa xisbigii u cid oon habay yaraatee sanadkan la arag meelo uu sidaasoo kale uga ololeynayo. Haddaba waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa qodobo la xidhiidha arrintan ka mid yihiin: olaha doorashada ma muuqan in uu bilaabay muddo ka hor xilligii guddida doorashadu ay u cayintay ay durtaba bilaabmeen, iyadoo dhowaan uun laga soo kabanayay abaaro oo dadkana la sheegay in ay abaartu saameyn weyn ku yeelatay, xukuumadda haatan joogtaana ay sheegaysay in ay lacag loo gurayo si dadkii dib loogu xooleeyo. Waxaad moodaa waxaasoo dhambayn dhinac la iska dhigay oo doorashadii ololaheedii u bilaabmay. Barnaamijka qodobadaasi iyo qodobo kale ka mid yihiin 5 bilood ee ugu dambeeya iyo xukuumaddii udub iyo tan kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo maxay iska shabaxaan, waa qodobada aynu eegayno. waxaan ogsoonahay in 5 bilood ee ugu dambeeyay doorashadii xisbigii udub meesha lagaga saaray in arrimo badan dadku ay sheegi jireen waa musuqmaasuqa,
hantilunsiga iyo qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin iyadoo habka dowliga uu istaagay oo aanay wasaaraduhu shaqaynaynin shanta bilood todoba saameyn ma ku yeelanayaan qaabkii dowladeed ee caadi ahaa ee socday. Barkhad Jibriil, marka ugu horeysa qodobka ololaha. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أردتن عدوك أودكتين وقلاليه بلامي ورد قلاليه ولما بلامي نوتين بك تدكي وحلو وعي قلني قادة شد كاركا وي لكن واحد مدى حكومة دا كل مية حسبي أو أن يكسري أود حكومة دا إنه سوء استعمالي أنا هنتدي أمتا iyo telefishinka qaranku wuxuu ka mid yahay hantida ummadda propagandada uu ka sameynayo waxaas oo idil da xisbiga wadayna markaa qasab ay ku tahay in ummadda tuso ay dadkiisuna soo baxaan waayo xisbigii kulmiyo oo soo baxaya adiguna maaragtay gacmaha ma laaban karto dee saaxadii kama maqnaan karaysid markaa taasaa keenaysa inay wixii u muuqdaan ololaha. daawadti waa laga soo doogay laakiin kusto saameynteedii weli meesha taalo haddana dadkan soo baxaya runtii waa dhaqanka kulmiye uu dalka kusoo kordhiyey way waxaa la leeyahay wadani laftiisu dee waa xusbi doorashadii ugu horreeyey uu galo haddii uu kulmiye uun isna fadalka la raaciyo muxuu dhaamaa markaa laftiisu saad sheegay saaday tahay waxa uu kulmiye wada waa indha sarcaad way ummadda indha sarcaad baa loo dhigaya markaa iminka lasoo ururiyo dadkii oo la arko laba boqol oo maxaa ku laba kun oo qof saddex kun oo qof oo meel walba xaflad loogu dhigayo markaa ummadda la doonaya in loo tuso inay dadku wada yihiin inkastoo la isticmaalayo isla wejiyadii iyo isla dadkii oo dad hargeysa laga kaxaynayo la geynayo gemilay dad hargeysa laga gurayo la geynayo burco oo waxaa la dhigaya indhasarcaad siyaasadeed laakiin ummaddu way la socotaa taasaa waxay keenaysaa maanta in dee xisbiga wadanina aanu ka aaminsan isaguna dee uu cududiisa dadka tuso waayo haddii kale ummaddii dadkii waxaan ku nahay ku xidhnaa telefishinada iyo shaashada ayaa u qaadanaya ummaduba inay kulmiyatay way markaa taasaa keenaysa in xisbiga wadani uu isaguna dadkiisa soo ururiyo waatay waxayduna barnaamijka ayaa intii nagu soo biirtay ayaan bal mar labaad eegi doonaa daawadayaal haddii barnaamijka un hadda la kulanteen waxa uu ku saabsan yahay arrimaha somalilan siiba geediga siyaasadeed iyo ololaha doorashada aynu dareenay in uu durtaba ka dhex bilowday labada xisbi ee udub iyo kulmiye aan idhaahdo iyo wadani haddii hadaba aad taad aada u kulmiye ku eedeynayso oo dee dabcan mas-uuliyad baa dhinacna ka saaran dowladdan oo kulmiye inay dadka dee ay ku wacyigeliyaan in kaararkii codaynta la qaato taamaynay ahayn shaqadoodii taasi shaqadoodii way tahay iminka program waxaa jiray 18 May halkan Carlton TV lafteeda aan ka qabanay oo la baajiyey munaasabadii 18 May oo la yidhi dadka waxaa loogu ururinayaa ama lagu taageerayaa dadka abaartu waxyeelaysay halkii lacag baa la ururiyey halkii bay ku hadhay marka mar walba dadkan dhibaataysan ama abaaruhu ay saameeyeen in wax loo qabto oo laga fadalo doorashada iyo wax walba maxaa wabatii adiga ooga xisbiga wadani dib buu dhigo wuxuu yidhi war abaaraa jire aanu sanadku weli adduunka kamay dhicin waayo waxay ahayd dee wuxuu u damqanayay dadkiisa inkastoo kulmiya diiday unood ogeyd haddana iminkaa sidii unbuu wadani dadkiisa ugu damqanaya raallina kuma ahay dadinkastoon kugu sheegay dee dallad kale lakiin haddana wadani baad afkeeda ku hadlaysaa dad mudaanugu wadanina waan ahay marka dhinaca kale loo eego yani wadani laftiisu dee tamarta uu leeyahin bu ciyaaraya umuu tureen soo maa soo isku mid umay noqdeen may noqdeen umuu ture waxaugu turi lahaa muu noqdeen sida kulmiyo kale iminka dadkii la yidhi dib baa xoolo loogu sameynayaa meel aragtay cid soo hadal qaaday shantan dooe iminka doorashada ka hadhay weliba waxaa la saadaalinaya inay mushaharku xataa aanay khasradiina inay faaruq tahay in wixii meesha qodobka ugu dambeeyan soo qaadan inay ka mid tahay qodobada shanta bilood ee ugu dambeeyay maxay tan ololuhu waa dhaqanka kulmiye ilaa ma aha adugu iminka shan bilood baaba ka hadhay iyadoo shan sannood ay ka harsantay ayay ummadda dhaqankan ku bilaabeen oo halkana laga soo digan rabto iyo halkana laga waa dhaqan cusub oo dalka kusoo kordhay waxaana eedeeda iyo maxaan ku leeday
dhabarka saarnay waa xisbi oo kulmiye ka ku daydayna ma lahayd damiya de ka ku daydayna ku qasbay way ma hadal saacad ma islaaman ma ga hadaad sidoo shay isay tahay inda saacad ii markaa umada loo dhigayo weynad umadii maxaa ku raay aad la raaciso markaa wadani muxuu dhaama markaa hadii aad saaciso wuxuu dhaama eg wadani isku fiirinaa powerkiina ma hayo way umadii hoggaankiina ma hayo dad baa la kala iibsanaya lama sugin xilligii doorashada waxaa la sii bilaabay dhowr sanadood horteed taa lafteedu maxaa ku leeday waa dhaqan kusoo koray dalka laakiin marka uu xukunka qabto wadani markaasun baa la ogaan karayna waxaa la sii socdaa iyagoo hadda shuruuc laga soo saaro oo xeer loo soo saaro xeerka xaguu kaga jira qaranka t v ga qaranku waa hanti umadeed oo ka dhaxaysay xisbiyada maanta marka loo soo daayo wadani waa in loo soo daayo wuxuud waa in loo soo da sharciga internationalka iyo sharciga dimuqraadiyad dumad waa saasi taaslafteedu waa dembi dee maratawaa crime ay tahay in lagu xisaabiyo oo beri cidda ka mas-uula waxan samaysay lagu soo taago laakiin wadani misaa ka cawdaba soo kaaka ahaa may boqol jeer bu ka cawdaa guddoomiyaha wadani waa guddoomiyaha baarlamanka miyaad aragtay iyadoo laga soo daynayo telefishinka qaranka waa dembi waa crime laga gelayo ummadda goorad cabateen ood warqad waa la cabanay oo waraaqa u qorteen wasaaradawaa qasabteen waa qasab wixii eg wax wax waa sharci waxna waa wax adigu ay tahay inaad sheegato wixii sharciga maaha inaad sheegato way aad baad umahadsantihiin barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha dabcan qayb baad ku leedihiin barkhadna waa marti ka mid a bulshada iyaduna dhinaca siyaasadda u dhuun daloola ee weliba aadka u darsa ama uga hadla arrimaha xasaasiga ee siyaasadeed ee somaliland waana sababtan u geernay maaha barnaamijku noqon barnaamij jacdada oo qof inuu barkhad halkan dhinacii uu arko oo dhanba uu ka hadlo iyadoo dabcan si hufan aan wada dhigayno dhammaantayo idina raayiga aad ka qabta in aadan kusoo gudbisaan waxa weeye qodobka ugu horeeya aanu ku jirnaa waxa weeye bilowga ololihii oo qadim u eg iyadoo aan guddidii doorashooyinkaba ku dhawaaqin waxaa isweydiin leh xisbiga kulmiye marka uu ololeynayo sidii uu ku eedeyn jiray wadan iyo udub oo kale ma isticmaalayaha gaadiidkii dowladda hantidii dowladda arrimahaasi ma jiraan ra-yigiinu siduu yahay hadduunu isticmaalaynin ma dareenteen waxaanuna barnaamijka inuu si hufan u dhaco oo dadku ra-yigoogu hufnaado oo laysmaqlo oo aan rajaynaya in qof waliba ra-yi gooni oo haya ama kulmiye taageer amaba ha taageerin codkaagu halkuu maraya uma baahna inaad noo sheegto lid kaarkii baan qaatay xisbi hebel baanu codaynaya taa kama hadlayno marka arrimahaas aanu ka hadlaynaa qodobkan markaa haddii aynu egno ololaha haddii uu bilaabmay ood saa sheegtay baad leedahay ololihii baa bilaabmay waa maxay waxaa ku haboon in la yeela iminka shuruuc olole oo yaala kuwii hore markaa laga yiwalfara badan baa jira oo ma eg meeshan dhibaatadu waxay ka jirtaa waxaa la doortay madaxweynaa la doortay way madaxweynihii waxaan kala hagi lahaa ee ummaddan waddo u kala samayn lahaa ayaa meesha ka maqan oo khadka ka baxay si walba maaragtayhorta gabowga iyo gabowgu waa sunnada nolosha xanuunkuna waa sunnada nolosha marka madaxweynuhu haddii uu fid yahay dee waxaan maanta waddanka ka socda kamuu aamuseen waa tan iminka la geeyey dubay warar baa sheegayay inuu xanuunkiisu maxaan ku leeday sidii kasii siyaaday uu soo noqday shalay ummaddiisii lama hadlin waxaan dhacaya iyo doorashooyinkan iyo waxaan kaabigana soo saaray iyo dhaqaale xumadan iyo sicir bararkan iyo waxaanoo dhan madaxweynuhu maalin qura kamuu hadlin way laakiin taa haddaanu ka hadalno waxaa ka hadlay afhayeenkiisii iyadoo barnaamijkan aynaan qodobka kaga hadlaynin laakiin haddana afhayeenkii baa ka hadlay inu madaxweynuhu caafimaad qabaa arrimo shaqsiya u gaara ayuu tegey oo caafimaadna waa qofku dee dhakhtar u tegi karaa adba dhakhtar ba tagtaa london marka mushkilad mala taaso mushkilad waxay ku leedahay markaad tahay madaxweyne ummadeed ummaddu caafimaadkaaga way interes garanaysaa anu shaqsi baan ahay haddaan xanuunsado waxayga private baan ka dhigan karay laakiin madaxweyne markaad tahay ummadda ayaad xilkeedii qaaday ummaddu way kugula xisaabtamaysaa caafimaadkaaga way ka naxaysaa way kuu dacaynaysaa haddaad qarsatana waa dembi meeshii ku jira cidda u qarinaysa ama cidda maxaa ku leeday doonaysa astaana waa cid dembi gelmadaxweynaha laftiisu madaxweynuhu waxaa waajib loogu leeyahay ummadda inuu la hadlo isagoo waraaq ka akhriyay barkaad warqadda waa la akhriyi karaa qofku hadalkiisa soo diyaarsan karaa taasi xaalad maa madaxweyne weliba madaxweynaha wax soo qortee soo diyaarsadaa fiican halkuu iska hadli lahaa nsugin madaxweynuhu dibay markuu joogay muuqaal buu soo saaray codkiisii muuqdiisii uu yidhi waa naafaan qaba muuqaalkaasi wuxuu ku ahaa runtii anigu siraayo
ودلك وصل جهادي حقوق فربنا بكل هاي احترام بمدي هاي وحب مدي هاي إلا كرامي دلك فيديو قا صوت دبي يا مقال كاسوق كليه دلو هاي هاي هوسو دقي كرامي ديسا أمد فربنا أت وارمها أمد دول ولك كسي جلسة ولما دارش دارم ككابي جينا صوت سرتي iyo video gal laga soo duubay iyo maxaan ku raadayaa way laakiin taa kuma qanaacsan miyaa aanu kuma qanaacsan way adiga ka gudubna taa daba iyo ka hadlay isagii ba hadlay een ka hadhow waa maxay saameynta ku yeelan karta ololaha iyo doorashada arintaad ka hadlaysaa sawgu yahay waa kan ummadii waa jaanta rogad way cid maanta madaxweyne ku xigeenki xilkan lagaga tagay isagii waa musharaxa way ma hadan nin maxaan ku raaday waxan laakiin madaxweynuhu maanta waa ninkii dhaxdhaxaad u noqon lahaa wanniki barri markaa hadii doorashada wax kala saari laha wanniki ummadan isku wadi laha weeyaa sidii shalay daayriyal isugu wadi daayriyal markii laga helay wadooyada rag baa yiri nalagama helay waa kiin waa nalaga helay si shaqo laakiin isagu dambaba sharaxnaba maba sharaxna weeyo waxa si wanaagsan tii way markaa waxa uu saaraya walwalkan de maxaa ku leh dhinaca amniga nagaga yimiday xagga caafimaadkiisa ummadu ay ka hadlayso ee guurti maanta dalkii guurtidii waa waxa laga dhigay waa la disable garay disable waxa laga jeedaa waa la shama guurti ma shaqeyn baa guurtidii ma shaqo guurtidii shaqadii waa laga fariisiyay abaara dhacay guurtidu ee colaadaha iyo abaaraha waa waxyaabaha guurtida loo aasaasi walaa guurtidu miyaad abaarihii dhacay aragtay nin guurtii oo meel maraya way markaa waxa xukuumadda la jirtay 200 oo meelood bay colaado ka dhaceen way ma baratay guurti dhaxdhaca mise wasiirro badalkaysi waydiyay barxad haddaad dhinaca soo dhanood u dhigto dalku wuxuu leeyahay nidaam dawliye madaxweyne ku xigeenkii laftiisu uu shaqeynayaa madaxweynihii uu shaqeynayaa sida afayeenkiisa uu ka hadlay arrimuhu kuma xidhno oo keliya wax walba in madaxweynuhu sameeyo marka waxay walaaca aad sheegaysaa walaaca aan sheegay madaxweynuhu waa meesha ugu sarreysa isagu arrintiisii waa tan noqotay maxaan ku leedahay in la qariyo in la maxaan ku imikan berigii la sameeyey madashii wadatashigu rag mujaahidiina oo dalka ka naxay yahay 16 qodob bay soo qorteen waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu hortagno madaxweynaha oonu arrintan horta inaanu aragnaanu doonnaa bay yidhaahdeen maxaad ka arkaysaan ba layidhi qodobadii soo qorta qodobadan aanu doonaynaa afkiisa inaanu horfa xaqna way u leeyihin waa muwaadiniin dimuqraadiya maanta haddii maxaa ku intaasoo muwaadin wax ku saabsan ammaanka dalka iyagoo dana sharci ahayn ka war ama yaali ahaan sharci iyo sharci lagama hadlayo waa muwaadiniin dalka u turaya madaxweynaha inaad walaga qariy waa looga qariyay sababtan ay ahayd barhad iyagoo muwaadin caadi ah oo adigii anigoo kale oon xiliyad magac sheeganin way arki karaan way arki karayaan marka iyagu si urur siyaasi ah ayso maasha Allah yahay urur siyaasi ur madasha wadatashi iyo toosid waa eeg ummadana wadatashi bay ku dhisatay la guurtida bay toosin bay ku dhisatay guurtidu iyadoo ay jirto ayaa haddana muwaadiniin baa jirta salaadiin baa jirta dalkan u soo halkay ayaga laftoodu may soo marin de marankii loo mari jiray arrimaha oo taajigiisa mi ka hadlay gol guurti baa jira golaha jira iyagu waxay aan siyaasiyiin magaca la baxay imi ka taadib ugu noqon mayno way taa duwana lagu kiciyo dalka sababta loo aasay waxay ahayd inaanay madaxweynaha hortigin waa markay hortagaan cross examination baa imaray su'aalaha imaray waxa meesha ka soo baxay madaxweynuhu fid ma yahay mise ma arrintaas waa la dabaal tani ka gudubna dadweynaha barnaamijka ayaan u furayaa khadka telefoonku waa idin furan yahay telefoonka lambarkiisa oo halkaas idin ka soo baxayo ayaad nagala soo xiriiri kartaa waa telefoonka oo wadan kasta aad joogtaba sidaad soo garaacayso qaabkaad soo garaacayso ahaaday wuxuu ka bilaabmayaa waa eber 44 laba eber 3 shan hal shan eber 4 eber 2 waa lambarka studio-ga si toos ah kuugu soo xiraya magacaaga ayaad sheegaysaa iyo halkaad ka soo hadlayso farsamada studio-ga ka qabanaya ra'yigaaga oo hufan oo kooban ayaad sheegaysaa waa dimuqraadiba Soomaaliland la yidhaahdo waxaan jecelnahay bal in fursad ay idiin noqoto dadkiina Soomaaliland inaad ra'yigiina si hufan uga dhiibataan oo aad kaga hadashaan arrimaha taagan lama qarin karo waxyaabihii jira nagamada aamusi karo dhacdooyinka taagan ee siyaasiga khadka telefoonka qofka ugu horeeya waxaad ku soo dhawayn doonaa magacaaga iyo khadka soo saarsan ugu horeysa halo haa waa nuur baleha dadwaan salaamaya waa walaal farsamadaan la yiraahdo doonaa codkaagu xogaa ayuu igu soo ma noqonayaa si yara degan haddaad magacaaga u sheegto xagga ka soo saarsan nuur baleha nuur xageed nuur joogtaa wanda maa joogaa london barnaamijka waa la socotaa soo ma aa waa la socday way ra'yigaaga ku wanaagsan waa la soo waan ragga qabaato aan leeyin nin
gudoomiyihiinu isagaa soo hadal qaadaba gudoomiyihiin wuxuu muuqdaa gudoomiyo aan doorasho ku jirin olole ku jirin wax eedaa iyo waxaa dhaliilahaad sheegaysay arrintan aada ka hadlayso midna ma soo hadal qaado si caadi ummadda wacdigeliya si yaro degan waxay dhibtaydii muuqatay gudoomiyihin aan u muuqan dhibtaa noo muuqata horta gudoomiyuhu runtii waa gudoomiye khadka telefoon qof waddankii ka soo hadlaya ayaa lay sheegay inuu ku jiro kusoo dhawa kuleh magacaaga waad ku jirtaa khadka telefoonka soo dhawow magacaaga aada maadsan waa ka gudbina qofka haddii uu na maqli waayey inaa maqlay raallahada waan ka xumahay daawadahaasi la ii sheegay inuu waddankii kasoo hadlayey studiga toos london ula soo hadlayay haddii ay ku suurto gasho kusoo celi waanu kaa qaban doonaa insha allah way su-aashii ahayd gudoomiyihii idin hogayeyba waxaanad akhriyaysaa maba muuqdaa maba kana hadlo may way muuqdaan meeshan waxaa jira maanta somalilan duruufta ay marayso runtii hadduu cabdiraxmaan noqon lahaa nin aad adag waxaa laga yaabi lahaa in meel xun laysla geli lahaa waxaan uga jeedaa dowladani ama xukuumadan kulmiye xeerkii iyo curfigii dowladnimadaba way soo dhaaftay marka hadduu nin aad adag yahay nin dee sidan aad doonayso nsheegaa uu ka hadlayaa laakiin cid baanan cid u joojinaynin maanta sharcigiiba laiskala tallaabay wax walbaa laiskala tallaabay cabdiraxmaan waxaan aaminsanay eeg 8 sannadood maanta dalkuu ka badbaadi doonaa 8 sannadood oo xun baynu soo martay si wanaagsan7 sannadood dalkuu ka gudbi doonaa wixii dhibaatee dhacayna waa la sixi doonaa su-aal wanaagsan haddii maanta kuwan maxaa la odhan karaa laakiin cabdiraxmaan laftiisa gudoomiye cabdiraxmaan inuu nidaamkan dawligeen dhaliil inuu qeyb ka yahay wuxuu fadhiyaa halkii sharciyada lagu kala hagayay sharci baa dalka kala hada marka nin lugta kula jira dhinacbaanbaarlamanwuxuu ku shaqeeya majority majority haddii lagaa haysto adigu shirgudoon baa tay waxaad lamid tahay un maxaa adigu waxaad xildhibaanadu ay go-aamiyaan ubadan sixinlaakiin awood dheeraadmarka muxuu ugu bambixi waaya adaad isleedahay dadkaubambixi doonaa aad baad maadsantay khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira soo dhawaan kuleh barnaamijka magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso kusoo dhawaan kuleh barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha oonu kaga hadlayno ololaha dirtaba bilaabmay iyo weliba saadaasha 5 bilood waxyaabaha ay maxaa ku dhahda ay dhici karaa amaba la bedeli karo hadday khaldameen hadday saxan yihin lasii hagaajin karo waxaad inagu soo kordhin kartaa kusoo dhawaan kuleh calaykum asalaam codka in yar kor uqaad magacaaga aad u mahadsan calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacayga waa doctor saciid colaad dargay waxaan kaga soo hadlayaa gobolada dhexe magaalada gobolka gudud magaalada guracaal way
arrimaha Soomaaliland baan ka hadlaynaa ku soo dhawaada gurceel sheegay ad xigta u gashay waa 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 haa walaal arrimaha Soomaaliland aanu la tirsanayn way qosayaan way dad walaalahayaga way dad walaalahayaga weeyaan ayagoo hadda doorasho iyo waxay sameysanayaan dad horumar iyo nabadgelyo iyo halay waaye waxaan leeyahay imaansada buuqa iyo waxyaabaha maarata qorisbitaalka isku daaya waxaa haboon aniga waxa iga guuxaya kolleyda meesha la yidhaahdo dadka leeyihiin soomaali weyn ay ka yidhaahdaan soomaali badan ayaa ka fiican sida aniga ila muuqato haddii soomaaliland macnaha ay hadda calan xora qaadato jabuuti horay xoro haysatay kan etoobiyana calan xoraqaato anafdii qaata annaguna aan qaradano waxaan noqonaynaa shan dowladood baan noqonaynaa marka hadda soomaaliya waxay ku badbaaday jabuuti ay ku badbaaday oo keligeed dowladda loo aqoonsiyaa marka soomaali weyn inta laga tago soomaali weyn inta laga tago soomaali badan hala noqdo ayaan qabaa anigurashid aad baad mahadsan tahay waxaan ka xumaamahadsan tahay meel fogna waad kasoo hadlaysaa laakin waxaan kugu ixtiraamay rayigayga qodobka ka hadlaynay muu ahayn soomaaliland iyo qadiyadeedii arrimaha barnaamij horaan kaga soo qaadanay waa arrimaha doorashooyinka iyo ololaha xisbiyada soomaaliland dhexdooda talaadse ku darsatay waanad ku maadsantahay meelaad joogto raygun waa idiin furanyay waxaan soo xusuunaya daawadayaasha in arrimaha gudaha ee soomaaliland baanu ka hadlaynaa haddii aad la yidhaahdo ee dhexdooda xisbiyada weliba udani iyo kulmiye oo ah kuwa u muuqda imika inay isku soo baxeen xisbigii u cidmaha inoo meeluu ka dhacay ololayaasha furmay kumaynaa arag markii gudoomiyesana gudoomiye faysal waxa uu ku sugnaa dalka imaaraadka carabta xogaal aan muslihaa bal ogow xisbigii u cid inuu ku jiro isaguna ololaan waxaan eegaynaa qodobka waqtiga neerinaya shanta bilood ee ka hadhay doorashadii waa afarta bilood ee doorashada iyo bisha kasii dambaysa ee di madaxweyne la doorto oo uu soo baxo madaxweyne cusub maadaama siira ayaan u sharaxnayn shanta bilood maxayse shabihi karaan adigoo si weliba cadaalada u dhigaya maadaamase lagugu sheegay inaad dhexdhexaad ahayn haddana qof kale ayaa wadan kasoo hadlaylaleyaaleh haddana barkad kusoo dhawaq leeya waad la socota barnaamijka waxaan jecaan lahaa tvga aad iska xidho tvga inaad iska xidho codkiisa haddii aad layidhaa soo dhow halo halka dambeeya qofkaada mahadsan raalleada qofkaas waxaan xusuunayaa barnaamijka haddii aad khadkiisa markaad la hadasho farsamayaqaanka studioga wixii ka dambeeya ee codkiisa kaa qabto iska xidh telefoonka tvga haddii aad codkiisa la socoto amaba ka dheerow oo qolkiisa meel kale ka dheeriy kusoo dhow baan ku leeyahay khadka telefoonka barnaamijka waad ku jirtaa soo dhow soo dhawo magacaaga wala magacaaga shukri baa lehdaa shukri xageed kasoo hadlaysa london soo dhawo barnaamijka ma la socotay walaalo barnaamijka waa la socdaa way wax aan ka fahmay in ololaha laysu diyaarinayo hadda lagu jiro xilligii aan ololaha lagu jirin in ay kulmiyo ha sax labadii xusbi ee kulmiya iyo wadani ayaa weliba bilaabay oo loola muuqdarun ahaan walaalow horta marka ugu horeysa anigu waxaan ahay wadaniyad soomaaliland waatay ma ihi xisbi mana taageero xisbi waatay soo dhawo laakiin aad iyo aad baan u jecelahay dowladdayda aad iyo aad sharafta leh ee soomaaliland ka dhisan hadda waatay intaa mid lamid oo kasii wanaagsana ay ka dhisna haddaan jecelahay ama rajeynaya insha allah in future way markaad doorashada iyo ololaha aad fahantay barnaamijkuna ku saabsan yihi maxaad ka odhan lahay taas waa tad adigu aaminsan tahay okay walaalow horta of course waan arkaa maxaa nahdaaye ololaha hadda ka socda taas oo iyagu ay leeyihiin waxa weeyaan hadda mid diwaangelinta fokaal qaadashada way laakiin ololihii kalea dhex socda hadda maasanta shigri oo kasoo hadlaysay uk waa kaa gudbaya mahadsanid qof kale ayaa khadka ku jira laakiin khadka in yar haddii ku jiri karo qofkaasi barnaamijka hanala yar socdo waxoogaaba nayara qaada dhigaynaa shanta bilood ee ka hadhay doorashada maxaa ugu weyn ay xukuumaddu qaban kartaa maxay qaban karin waa shantan bilood ee ka hadhay xukuumadda kulmiye ee doorashada ololaha ku jirtaa maxay ka bedeli kartaa aragtiyaha laga qabo xisbiga kulmiye dowladdiisa u hogaaminayo axmed maxamed siiraanyo
oo iyaduna si noqsoon nahay 5 sanoood ee la doortay kor u dhaaftay muddo ka badan 2 sanoood ee badh oo ku socota xilli ka badan qiyaastii xilligii ay ku dhalin jireen xisbigii udub 5 bilood ma 5 bilood oo ololaabay noqon doonaan ma 5 bilood oo ay shaqeysay noqon doonta wax la qabto ma 5 bilood oo mas'uuliyiinta dawladda ku jira ay hawsha loo diray ay qaban doonaan iyagoo aan garan karin in madaxweyne iyagoo xaqoogi soo bixi doono iyo in madaxweyne mucaaradi soo bixi doono oo laga yaabo in xilka ay wareejin doonaan dhinacay u dhacdaba qodobkaasi ayaynu ka hadlaynaa waad nasantay Cabdulla way ma sidii looga bartay xukuumadda tan bilood ee ugu dambeysa maxaa xukuumadda ma hadal nagu cusub way xukuumaddu markay cusub tahay baa loo oran karayaa shantan u horeysa ama booqo maamadu maxaa laga filay xukuumadda waa xukuumadan soo aragnay iyo xisbigari musuqmaasuq qabyaalad eex booq maxaa ku leedahay tacaddi shuruucdii lagu tumanayo golayaashii maxaa ku leedahay shuruucda ahaa oo dismanta laga dhigayo ayaan uga baranay shantan soo socotana wuxuu ma ka filanayaa anigu hantidii oo la sii boobo qasradii oo la sii faaruqiyo maxaa ugu dambigii oo la sii ay markii horeba faraha kula jiroon oo ay sii badsadaan marka aad leedahay mushaharkii oo loo waayi doono iyo wasiiradii agaasimaad arkaysaa siyaasaddii ku dhex milmay waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen su-aalan ku idin wasiiradan oo markaa hawshoodii intay galaan meeshu maxaa ku leedahay anigu waxaad leedahay waxaa soo daliilad sheegayso wax wanaaga ma qaban karaan shanta bilood umaleen maayo dadkuna wayna daawanayaa adduunkuna wayna daawanayaa waxay 7 sanadood soo kharibeen weliba doorashadan lafteeda ay imika qabanayaan hal doorasho ay qabteen xisbigan iyo waad ogeyd wixii kale ay qabteen tii hore ay qabteen iyo tan ay ahaayeen tii hore sheegaysaan tii hore ay qabteen warna mid baa qabteen waxa jira tii deegaanka tii deegaanka haa way oo weliba deegaan baad ogeyd dhibaatada ay geysteen tu madaxtooyada maxaad ka filanaysaa odayadii kala saari lahaa guurtidii kala saari lahaa maxkamadii kala saari lahaa oo dhami way aan hadka telefoonka sii qof inuu jiro rayiga kugu diidan waa rayiyada inta badan sida gaarka dadka qaar u sheegeen khasab ma aheena ku raacsanahay qaar badan u sheegeen kuma raacsanayn laakiin sida idinkuna aydan ugu raacsanayn amaba aad ugu raaci kartaanba waa rayiyada dimuqraadiga inuu isfahanay tahay yaa ka rayi duwan qofka khadka telefoonka jira ayaa soo deyn doonaa bal qodobada uu barkhad carabka ku dhuftay 5 bilood ee ka hadhay doorashada kaba soo qaad in doorashadu sideeda ku dhacdo dib u dhac u imanin wax kasto ay imaadaari kulmiya ku guuleysto ama yaanu ku guuleysanin 5 bilood hawl taalo la qabanayaa jirta khadka telefoonka qofka ku jira soo dhawaa kulay magacaaga hay assalaamu alaykum alaykum salaam soo dhawaa magacaaga aash ahmed talleela waxaan ka hadlayaa manchester bristol bal aash ka hadlaysaa barnaamij wada socota soomaa waan la socdaa waxaan jeclaan lahaa dadweynaha soo hadlaya bal inay raayi ka dhiibaan qodobada uu sheegay barkhad jibriil faarax waxa weeyaan horta Soomaaliland nin kastoo hadlaa horta 5 bilood uu sheegayo insha Allah khayr bay ku dhamaan doontaa way inta badan bay la soo joogaa waa sidaa marka insha Allah waxa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay nabadgelyo iyo wanaag ku dhamaato way taas waa tii ducada marka ducada laga yimaado taas waa tii ducada laakiin nin kastoo halkaas soo fadhiista qurbaanu joognaa ma jeclin waxaan nimankani ku hadlayaan doonaya in la isdhex yaaco qof waliba uu khalkhaliso ku rido ninkan meesha fadhiya anigu aan meel kaga dhacayninkaduga magacbilay magaciisana jibriil baa la idhahdo maxsan jibriil maaha in waxaa meesha lasoo fadhiisto aniga walaalkay baa ku dhintay walaalkaysaa ku dhintay agarrada kuwii agarraday dhaleen baan shaq iyo ruux midlana aan la arag waatay caasha walaalkii baa ku dhintay oo reygagu cadiy caasha aad baad mahadsan tahay reygagu cadiy waxay ku goynina waxaan jeclahay waktigii ay wadanu imika qoloqolaa loo kala go-ay qolo waliba waxay leedahay meel heblankaynu waxaasoo dhan ma jeclin dhegaha iyaguna inay maqlaan ma jeclin anigu sailander baahay aad baad umahadsan tahay meel kastaa waa ila dhex way mahadsanid aad baad umahadsan tahay rayga kuma jiray laakiin rayga horead uga dhacday qodobada waa waxyaabaan jecel lahay inaad rayigiina ka dhibataan dabcan dadka reer soomaaliya ma helaan fursada inta badan inay rayiga macala kurtaan qodobkaqof dumaro reer soomaalilana oo sharaf iyo karaamo leh waxay walaalaheedii iyo dadkeedii u dhinteen oo u baabeen
inay ummadu ku noolaato karaamo iyo cisi iyo sharaf iyo dimuqraadiyad iyo kalgacal iyo iscaayl bay ahay ma ahayn in la kala qoqobo marka waxaan imika anagu aanu ka hadlayna waa wixii dabar in laga saxo ma ahayn anagu waan ka hadli doonaa talefteeda wadan iyo isaguna beelo sharru qaban inaan aragnaa waa isma dhaantii dhashid balaleeyay laakiin khadka qof kale ku jira kusoo dhawaan kuleey asalaamu calaykum calaykum salaam magacaaga damaasan axmed xasan magaalada muqdisho axmed arrinta ku hadlayna waa arrimaha gudaha ee somaliland adigoo muqdisho jooga ayaawaa sida weye waxa soo dhowaan kuleeyahay maraygaagu muxuu ku saabsanyada dhinacaad raaci anigu waxaan qabaa shanta bilood xoogaal baan la soconaa waxaa shanta bilood waxaa jira xisbiyadana waxay heli doonaan tartan unbay ku jirayaan laakiin xisbiga kulmiya isaga waxaad moodaa in ololaha uu ololo badan oo xaggii wasiiradi iyo ololihiisi uu siyaadan yahay waxaan filayaa shanta bilood socola caguruusi iyo nin walba wax dhigashunba ku dadaali doonaa qabaasana insha allah kama dhacayo meeshaas saan filayo qolyaha kalena olol unbay ku jiri doonaan aad baad umaadsantahay axmed mahadsanid ra'yiga dad weyne fara badan baan fursada inaan siiyaan jecelaa runtii khadka telefoonku aad buu buuxaa waxaad moodaa ninkaas inuu kugu yar raacay qodobka aad ku eedeynaysad lahayd shanta bilood madaxda xisbiga dowladda iminka uu axmed maxamed siiraanyo hogaaminayo ayaa iyadu waa siduu sheegay buu kugu raacay ra'yigaagii laakiin qof kale ayaan siin doonaa khadka telefoonka isaguna hadduu ka ra'yi duwan yahay iyo hadduu la ra'yi yahayba kusoo dhawo waa barnaamijka kaalinta dadweynaha oo halkan ayla fadhiyo barkhad jibriil faarax oo isagu ah guddoomiyaha dalladda ururka la yidhaahdo badbaadinta somaliland waa urur uk ka dhisan oo dhinacna wuxuu kaga jiraa xisbiga kulmiye haddaad xisbiga wadani haddaan dareentaan in uu ku shidayo xukuumadda kusoo dhawaan kuleey waad ku jirtaa khadka telefoonka magacaaga kusoo dhawo waad ku jirtaa barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha ood la socoto waa ka gudbaya qofkaasi farsamayaqaankuna waa qofkaasi una dhegeysanaya dabcan qof kale aynu siinana haddana fursada soo dhawo kuleh qofkiina maqli waayey ma qofka ku xiga magacaaga alaykum alaykum asalaam magacaaga walaal walaal magacaygu somaliland rasa la yidhahdaa kowde walaal magaca waxaan jeclaa inaad magacii hooyada iyo aabbaha ama ayeeya kuu bixisa ama awoo inaad ii sheegto odamaasa ama habaryaraba waxaa la yidhahdaa faadumo la yidhahaa faadumo aad baad umaadsantay faadumo faadumo soo dhawo faadumo adaamdan walaalo waan ku salaamaya adigeenaka kale meesha fadhiya waxaan kolley leeyahay jibriil barkhad jibriil madaxweynaha iyo dowladdan hadda haysa iyo xisbiga kulmiye run ahaantii meel wacan bay dowladda wadaan wadankuna horumar aad u gaadhay maasha allah tabaarikallah meelan la gaadhi karin baynu siigsanay ma aha inaynu nimcada iyo nabadda iyo nolosha iyo barwaaqada iyo waxa aynu gaadhay ee wanaagsan aan khayrkeen gaadhin inaynu daboolka saarno waxa wanaagsan wixii la qabta in runka laga sheego mucaaradku markay yidhahdaan waxba ma jiraan halkani waa sida halkani waa kan halkani waa kan dunidiiba soo maraataan waxaa lagu dooranaya waaye waatay aad baad umaadsantahay waa su-aashaasaan kaga gudbaya su-aashaasaan aad baad umaadsantahay jibriil waxa inantaasi ku tiri waa waxaasoo waxaabadwaxaa keenaya si anugu kulmiyaan ahaa oo dadkii siiraanyo aad maxaan ku leday ugu hanweynaa baan ahaa waxyaabaha uu ku oolayn jirayna ee aanu ku raacnay beriga inay maxaan ku leday dekadu aanay madaxtooyada hoos digin madax banaanaato in musuqmaasuqu joogsado in toban wasiir hadday u badan tahay la sameeyo yacni waxyaabihii uu markaa khaladka u arkayay ayaa maanta weliba wuu kusii labilaabay oo dekadii intuu madaxtooyada hoosgiy imika waa u iibiyey iibkaarta ma jiraa kilo maqodobka horena waa lagu hadalay wixii jira wanaagsan wixii jira wanaagsan laydinku dooranaya hadaylagu dooranaya aan ku dhamaysanmeesha ku dhameeyo wixii wanaagsanaa ee la qabtay iyo in caasha sidaay sheegtay faadumo say sheegtay barwaaqada nimcaka jirta nimca fadhida haddaad wax ka qari weydaan xataa sanadnimca ma fadhido dalkani wuxuu gaari lahaa maanta haddii uu siraayo sidii uu ballamihii uu qaadayay uu ku socon lahaa maanta wuxuu gaari lahaa uu ka dhex muuqan lahaa mandiqada maanta wadamadii jaarka tukalan si kale kugu dhigay ku hanweynaaba ayaad moodaa inay maanta waqtigu neerina awgeed haddana tukalan duniyaan kuu dhigo guddoomiyaha iminka xisbiga kulmiye oo sharaxana ee musharaxa muuse bixi cabdi dhowaan maruu ka hadlayay gobolka togdheer wuxuu sheegay waafkiisa ka qiray
in wixii khaldaba ay saxayaan weliba wuxuu sheegay wixii dowladda madaxdeeda nin xil hayay iyo nin aan xil haynaynba uu khalday waa la saxayaa hadday saxayaan madaxdeedu waxaas waa afgabaad muuse wuxuu qayb ka yahay nusuqan dhacay corruption kan dhacay kutubashadan dhacay maxaad markaad ereyadan isticmaalaysaama fududa ereyada isticmaalaysaa cadaynadoon haymiyad wax doonaysaa muuse maanta hanti uu mado leedahay oo dadku leeyahay buu haystaa oo ilaa maanta ku jira oo maxay ah oo dee waxaa kuaa beeraha oo dhoo ummaddu leedahay oo cadoo cid waliba ogtay muuse doorashadii adeegyada la isboobay wuxuu yidhi boqolkiiba boqol waxay u dhacday si saxaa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 a
sanana kusoo magacaaga sheeg adigoo mahadsan. Alo, salaamu alaykum. Alaykum salaam. Walaal waxaan ka saalay wadanka Faransiiska ee wadanka Bari, waxaan ka saalay Maandeeq baa leedahay walaalo. Maandeeq soo dhow way hay rayigaaga Barash ma la socotaa? Walaal rayigayga waa la socdaa Soomaaliland, waan arkayaa walaal wagaad wax la leeyahay kaar baa la sameynayaa doorasha, haddana banaa waxaa socdaa ololaa socda ololaha iyo kaar doorashada aan la isdhex dhigan maha horta way. Midda kalena shicibka ayaa dhistay Hargeysa, nin dabada joogiyo mid gudaha joogo Soomaali baa dhisatay, cidday doonaan baa ahaadaane. Dowladdan Siraayin baa ka baxaya, inta qurbaha ka timid iyo inta dhex joogta intuwa way joogeysaa. Odayg Cabdina maxaad Cabdi Biixina wuxuu noqonayaa madaxweyne Siraayin daarun baa ka baxaya, kulmiya saa buu taagnaanaysa. waxaad ii cadaysay inaad xisbiga kulmiyad hageysatay xaq baad u leedahay. waxaan arkayaan baan sheegaya way. Marka adigu reer Jibuuti haddana arrimaha Soomaaliland xiiseynaysa soo ma Soomaaliyada ma xiiseynaa way. Aad baad u maasantahay, hadaba waad ku maasantay waxaa gudbaya gabadhaas reer Jibuuti way maasantahay branchka nagala qeyb qaadatay weliba xisbiga kulmiyad waan taageeritiri Jibuutina arrimaheedan waanu maran ku hadlayna ma soo hadashid. Waxa rajeynaya aad nagala soo hadasho khadka telefoonka, sidoo kale aad si xor ah arrimaha Jibuutina aad uga hadashaan jamhuuriyadda Jibuuti insha allah. Waa kugu soo dhaweynayna barnaamijka qodobka kale inuu gudbaynaa oo ah maxayse shabahaantii wabaday gasho adiga arrimo badan akhriyey oo qodobo badan sheegay, laakiin bal dadweynahayna oo dabuqtigan qodobka siinaynaa inay nagala qeyb qaataan. Khadka telefoonka aad ku jirtaa kusoo dhow barnaamijka ku leeyahay, soo dhow magacaaga adoo maadsan. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacayga Faadumo la yidhaahdaa. Faadumo soo dhow, waxay ka soo hadlaysaa London. Faadumo ma dhawid miyaad nala hadashay talow mise waa qof kale? Faadumo kale soo dhow. Waa Faadumo kale. Way soo dhow Faadumo. Salaam walaalay inankaayin. Barkad la hadana salaamaya. Way soo dhow. In yarno anigoon cidna rayigeeda ka daba tegeynin, haddana waxaan la yaabaa dadka yidhaahda Soomaaliland baa jecelaya, haddana ka jecel shaqsi ka jecelaya shaqsi difaacaya qalabkiisa oo wada arkayo. Waatay marka cid shaqsi difaacda maa naaraga siyaasadiyaaa madaxweynaha noqota ama qof kale ha noqdo, qof qof walibo wadankaaga iyo waxa ka qaalisan maxay ahayd dowladnimadaada iyo qadimadaada ka qaalisan qaligaad arkaysi xukuumada dambe isku day xataa qaadka gasha adana Soomaaliland baa jecel jecelaha inaad difaacda maaha maa inaad tagaratin waxaad way. Marka khaladka kuu muuqda maxay yahay? Khaladku iska dhigay kamarada maanayna hadday ninaka inagu ka sheegay iga dafulina anigu keliya waxa wax ka oranayaa way. Soo dhow horta inagu dheeray iga shan bilood malaamahay aniga shisaariyo saddex bilood inkartaa bisha dambe iga gelay intatan taa dhumayaan saddex bilooda kaloo baynu horay doorashadii. Waxay noqonaysaa doorashadu markay dhacdo oo bishii Oktoobar iyo bisha toddobaad waa saddex bilood. Bisha koob iyo tobnaad waxay ku noqonaysaa bishii afraad. Bilo waxaa kasii dambeynaya madaxweynaha
isagoo xilka ka sii socda oo markaa waxa la wada soo gaabsan jeesha malee dad ma santay faadmo ma sanid laakiin marka ma xaqiiq shii ma tan iyo waxa sheegaya kala uu maxay hayday waxa la xalay geel dad ma la tumayay ma qasay ku qowlo ma sameey kulmiya haya haddii walaal la bilaabmay isaga uu baa masuul ka ah oo ka raga dayanaya way marka adigu wadaniga taageersantay Soomaad dad raayiga gaadayso anigu runtii isbedelay oo dacwaan jecelahay way marka su'aalaha ku weydiinaya faadaba waxa jecelay dadweynaha inaan su'aalyadana sidaan u weydiina barkad studio ugu fadhiya idana khadka telefoonkaad ku jirtaan inaad isla naaqashno oo raayada laysla fahmo fiican maaha wax duuduuba maaha idaacadan idaacaddeen dhegeysaa maxa dhegeysana waxaan u baahanahay inaynu fikradahaad ay furfurno wadani haddii uu ku eedaynayo kulmiyo wuxuu khaldan yahay oo loo bilaabay isaga hadduu ka daba bilaabay maxay isdhaamaan marka waxay isdhaamaan waa uma tartamaysa hadduu isagu walaaqal isku doonayo walaaqal guna dayya way marka xisbigii saddexaad mas-uuliyaddana cidda marka mas-uulka waxay ciddii marka mas-uulka unka ceebta walaalkii usmaan wuxuu ka dhaca mas-uulka wayfaadmarkaa waa la yaqaana wuxuu ku maanta hooyadii isteegta jirada gurigeed lagu tidalo meelkaasaaga boqol boro nagasi kuniya gaare ku guray intaa isaado xataa shaqad aad baad umaadsantay waan kaa gudbaya mahadsanid raygaaga waa ku siinaynaa rayga waa jecelay dadweynaha somaliland inay fikirka xorkay makhaayadaha la fadhiyaan makhaayadaha hoteelada guryaha inaad isweydaarsataan ma fiicano maaha afka laydinka xido maaha afka laa ku jira kusoo dhawaan kuleh rayaaga maxay soo dhow asalaamu calaykum calaykum salaam magacaa aad umarta ayaan axmed saweydaha ayaan axmed xageed kusoo hadlaysa ayaan waxaan ka soo hadlay london barnaamijka mala socotay ada maatan way adoo waqtigii nooga faa'iideynaya maxaad kusoo kudhinaysaa raygaagu muxuu yahay dhinkuu jiraa raygaagu aniga sufkid ma tegasin laakiin waxaan doonayaa rayiga inaad ka hadlo dowladda somaliland waxaan ka codsanayaa saddexda xisbi inay dhexdhexaad u noqoto maaha tiifiga qaranka xisbiga kulmiya quri ma laha ummadda wuu u siman yahay only 24 hours markaan jeeya waxaan ka dawadaa inuu sabdiisun baa taagan waa sax weeye waa mida rayigeeda xaq leedahay dadweynaha le iyo shacabka dowladda waxaan ka codsanayaa inay saddexda xisbi qaran inay dhexdhexaad u noqoto maaha inay mid taageerto kuwa kalena ay ka xidhata albaabada aad baad umaadsantahay rayigeegu waa adyahay baaq baad u jeedinaysaa dabcan waa qodob jira xaqiiqada kama tegi karno maata hadda tv qaranka furto waxaad arkaysaa xisbiga kulmiyo qura socda marka qofkii ugu dambeeyey ayaan khadka telefoonka siinaynaa haddii la idhaahdo kusoo dhawo kuleh magacaaga ad umaadsan asalaamu calaykum aniga faadumo saalax baa layaa reer beri mugambaana beningan baad joogtaa waayahay rayigaaga muxuu yahay faada raayigeyga usiya horta mid jibriil baan leh way mid laba hal oo ku saabsan isaga baa jira horta tan waddanka wixii yaalla iyo wixii laga qabtay wiina qofna la sidiin maayo oo taayada waxba waqti isaga lumin mayno way waa cad yahay waddanka shalayna siduu ahaa maantana siduu yahay ninkii hore u sii qaadi lahaa unbaa meesha sheekadii ka taagantay maxaa laga qabtay ma taagna waayahay marka waxaan jibriil leeyahay horta laba masalo waxa weeyaan jibriil wuxuu yidhi waddani baan ka socdaa maxaa ku dhacay wixii waddani ay sheegi lahaayeen inay qaban lahaayeen ilaa iyo hadda oo loo sheegi waayey mid baa horta ku saxaya jibriil kuma hadlayo afka xisbiga halkan kuma fadhiyo ada mahadsan xisbiga wadani may soo wakiilan barnaamijkana ugumaan talagelin xisbiyada laakiin isaga oo muwaadina ah laakiin isla markaasina waxaa soo qaaday may ukaadi may waxaan shacdaynaada inaad xisbiga hadlayna iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadanay ururkii ka hor intaanu wadani noqon uu gudoomiyaha yahay ayaanu ururka qaadnay laakiin xor buu yahay raygiisa inuu xisbigu doono taageero okay markaan taa raaco way sheekada aan garan lahay waxay tahay wuxuu macalinkii baa kor laga qalay inankan siilaanyo waa aabihiibuu la egyahay maxaa ku kalisay oday weyn inuu ka sheego telefoonkaaga codka si fiican maqlay oday weyn aabihii maxay baad tiri kuma maqlay siinayanaanaga xagga studio ahaan dadweynuhu ku maqlayaan baa laga yaaba laakiin studio ahaan codkaagu aad buliitaa maxaa marka waxaad leedahay ma jibriil baad ka dhalay
ina yaro dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro oday aabaheed leeg qof caayayo oo halkaas soo taagan anigu waa tahay aabadu maasan tahay waan ka yar gudbayay laakiin waxaan ku xusinayaa horta wax cayib ka maynaa sheegin horta ereyga caytana maynaan sheegin waxaanu sheegin wuxuu sheegay jibriil xaalad isagu leeyahay waan ka dareenay maya xaalad uu kiiri waan ka dareemay madaxweynaha xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu maaha qof brifado meel fadhiya markaa madaxweynuhuna uu ka hadlay baynu nihi marka erey caytana horta sida kelmadda caytan loo wax loo geliya maaha waa dhaliil waa wax tilmaamidba laga yaabaano jibriil barka jibriil difaacayn laakiin marka xaaladda madaxweynaha laga hadlo waxay u dhigantaa intii laga hadli jiray allah naxariisteen madaxweyne axmed madaxweyne cigaal xilligii isaguna uu xanuunsaday isagu marka haddii ay jirto arrimahaasi afhayeenka waa ka hadlay madaxweyne oo socday noo aragnay ra'yiga jira ee barbar socda uunba qaybtana ka tahay waa mahadsantahay waan kaa gudbayaad baad mahadsantahay haddii waqtigu saamixi lahaa qof kale inuu siin lahayn laakiin jibriil barka jibriil qodobkii ugu dambeeyey waanu gallo dee adigaaba jiirsiiyey waxaan odhan karaa ahaa maxayse shabahayaan udub iyo kulmiya shanta bilood ugu dambeeya haddaad soo koobto oo aad si niyada balintadaad ugu dibsaa u fadhiisato dhaliil badan baad sheegtay xisbiga kulmiye iyo dowladda axmed maxamed siiraan ee hogaaminayay waxay ugu wanaagsanee maanta ku muuqda eed u qirayso eed si gaara qalbiga ugu qirta xata waa bilaadan baad waxbaad qiraysaa waa maxay waxaad qirtaa marka iyo horta waxaa la yidhi man laa yashkuru naasa laa yashkuru lah sidaydaba anigu maihi qofka binaadanki wanaagga uu sameeyo ka dafira ama xumo uu sameeyana u qariya axmed siiraanyana raggii taageeray baan ahaa xisbiga kulmiyana waan ahaa lix bilood markuu joogayna waanu kasoo boodnay xumo noo muuqday baananu kaga boodnay waddankii waa dhismay oo daarar fara badan ba wasaaradihii loo dhisay waxaa dhisay maxaa kuladay hay-adaha maxaa kula iyo international communityga waxaa ku socota lacag fara badan dowladdan haddii la xisaabtamiyo haddii lala xisaabtamiyo su-aal baan ku weydiiyey su-aasha waxaan ku yihi maxaad u qiraysaa de waxaan u qirayaa hadaan ogahay baan ku yihi in yar oo wanaaga oy sameeyeen wallahi waan sheegi lahaa waa maxay waxa ugu weynaa khasabina jiraan de ma jiraan wax wal oo ay qabteen musuqmaasuq baa ku daba jira corruption baa daba socda qabyaalad baa daba socota eex baa daba socota maxaan ku dhahday sharci daraa daba socotamarka wanaagii aada qabatay qadaraaskaaad bixisay haddaad ku bixisay qabyaalad xaaraan buu noqonaya daartaa aada dhistay xaaraan bay noqotay haddii aad lacagtii waad u adartay airborkairborka hargeysa 20 million baa ku baxday bay leeyay 20 million miyay ku bixi karaysa marka waxbay qabatay mise waxbay xadday ku daran 5 million oo jirinay soomaalidaartii somali airlinestu lahayd nin baa iibiyey maxamuud xaashin la yidhaahdo xafiiskii wasaaradda wuxuu u wareejiyay airbork lacagtii lagu iibiyey dhulka xagee la keeyay xageed ku aragtay wasaarad duulista hawada oo airbor ka dhigata xafiiskeeda wasaaradda duulista waxaa airborka burcaha hoos yimaada airborka dalka o dhan baa hoos yimaada wayna daar gooniya yeelata adduunka kama su-aal baan ku weydiinaya taa ka kaalay imika ummadu wayna daawanaysaa jibriil ummadu wayna daawanaysa waxaad leedahay waxaad qiri kartaa anigu waxaan iyaga hoos ugu noqon jibriil anigu waxaan kule telefishinka maanta adduunka ay gaadhsiiyeen hot barka iyo meel walba ay geliyeen ee lacagta ummaddu ku baxdo waa dembi ay faraha kula jiraan may aad mahadsantahay adugu horumar baad u aragtaa anigu si waxaan u arkaa dad inay ku commit garaynayaan dembi oo ummadda ku kala saarayaan wadada ceerigaabo horta waa han bay ahayd han wanaagsan lagama dhabaynin manay dhammaanin hanbay way socotaa ummadda wixii lacag laga qaaday adigu nama sheegi karaysa maanta ummadda eg wax waliba waa inuu transparent noqdaaaadbixisay adu lacag baa ku darsaday adu lacag baad ku darsaday maanta miyaad og tahay intaytay shalay lacagtii la ururinaya lalahaa dadkan tabaalaysan baa wax loogu qabanayaa horaa loo ururiyay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dida ka guddoomiye ahaa waa la kala diray cidiloma xisaabtamin maanta maxamuud xaashi iyo aabaha musuqmaasuqmid ma ku su-aala anugu ma jecla arkaad shakhsiyaad ka sheegto magacyadoodaumaday shaqaalo yihin madaxweynehaawaba umadu shaqaalo wasiiradan ummadda u shaqeynaya jibriil su-aala ku weydiiyo
dalishan aad sheegaysay leedahay wadadii ceere gaabo ninkii ka mas-uulka ahaaba inagu anugu ma jeclin magaciisaba sheego dadka ogiin xisbiga inuu ku jira xisbiga xisaabta ka dhowdahay miyaad isagii baad maa haysaanaya xisaabtii ceere gaabo maxkamad baa jiro sharci baa jira sharciga uga yeero oo soo taago waxa uu maxaa kule lacagtii adiga sheegay oo yidhi lacagtii baa la cunay ceere gaabe ninkii ka mas-uulka xisbigii wadani buu ku jiraayo wuu ololeynayaa maxaa halkaasay ka dhowdahay aad u ogaan weyd dowladda fasaxday wasiir su-aashayda ka jawaab ninkii ka mas-uulka ahaa wadani buu yuu shaqaynayay isaga markaa maad wareysateen waxaa la yidhi rasuulka alayhi salatu kullu adabu khataa ghayru khataa wa tawaabu ninkan khalad buu ku jira khaladkii hadduu kasoo noqday uu noo yimi anagu wan soo dhawaynadoonta oo kharaqna waxaa jira xili aray toobad u ansixin iyadoo xisbiga shaqeer ayuu ka yimi wan soo dhawaynanabarkad jibriil aad baad umahadsantay lakin su-aashaydii kamaad jawaabin oo ahayd haddii dhaliisha aad sheegayso xaggiina ayaba imika aad ka heli lahaydeen macluumaadka rasmiga ninkii ka mas-uulka hadar ee qodob soo qaadanay waad aragteen jibriil waa isku dayin balan ka soo saarno qodob u qiri karo xukuumadda maxkamad soo saaro aad baad umaadsan tahay barnaamijka gebagabadiisi baan ku jirnaa laakiin haddii qof aanu khad ka soo dayn karayn nagu jiro laakiin waqtiga ayaaba inoo saamaxayno barnaamijka xilligiisi baanu gaadhnay waan ka xumahay intiini barnaamijka aanu u suurto gelin ee khadka telefoonka doonaysa inay isku daydo nagula soo xidhiidho iyo intiina na dhegeysanaysana waan idinka mahadnaqnaa meel kastood barnaamijka aad ku daawanayseenba rayyada kala duwan aanu soo dhaweynaya laakiin ujeedada barnaamijka kaalinta dadweynahaan uga bixinay waxa weeyaan inaad rayigiina ciyaartaan oo aan noqonin meel aad isku caburisaan rayyada kala duwan ead kala qabtaan mid waliba tiisa maahatiisa mooyaanta kale aan la maqal markale waan ku celinayaa barkad halkan umuu fadhiyin inuu hadlo xisbiga wadani waxa uu hadleeyey ururka la yidhaahdo dalada badbaadada somalilan oo ah urur uk qura ka jira oo bulshada somalilan qaar kamidi oo isagaiyo kamid yihiin ay kaga dhawaaqeen magaalada london hase yaatee waa xubin taageero xisbiga wadani ugumaanaana talagelina inaanu xisbiyada kale kulmiya halkan keeno ay dood toosa noqoto laakiin dadweynaha iyo aniga inaanu dooda noocaas aynu isla gallo ayuu barnaamijka ujeedadiisu ahaa barnaamijkana waa barnaamij madax banaan iyo telefishinka aragti kastaana waa u soo dhaweynaya dhinacna ma jiro xisbina ma taageero hase yaatee waxa uu taageeraa soo gudbinta raayada hufan ee bulshada dhex yaalla wixii barnaamijkan la xidhiidha ee raayaya ee ku cina aniga ayaa si toosa ila soo xidhiiri kartaan oo ah soo daayaha barnaamijka cabdillahi maxamed cali oo aad igala soo xidhiiri kartaan bogga barnaamijkan uu leeyahay ee facebooka oo la yidhaahdo kaalinta dadweynaha at facebook.com/ kaalinta dadweynaha waa kaalinta dadweynaha sidaa uu qorayay barnaamijku bog bogiisa facebook ayaad sidoo kale kala soconton haddii barnaamijku idin dhaafo inta hadiba kali doono dhammaantiinba waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya studioga anigu cabdillahi maxamed cali halkan idin soo gudbinaya toddobaadka dambe aynu eegi doonaa qodobada kale ee aan isleenahay waa ay mudan yihiin in aynu soo qaadano sidoo kalena wixii raayiya ee barnaamijyo kale ama qodobo kale meeshay doonaa ahdaane waxaa rajeynayaa inaad facebook noogu soo gudbisaan oo ah facebook.com/ ama jiitin kaalinta dadweynaha oo isla eray keliya dhammaantiin waxaad leahay sidaas iyo nabadgelyo intaan dib u kulmi doono qodobka ugu dambeeya ee aad kusoo koobayso cid kastoo ina daawanaysa oo fikir as leedahay waad si hufan gaasiindadweynaha somaliland ee kala fikir ka duwan ha ummadda waxaan leeyahay isku duubnaada wixii toddobadaas sannadood ummadda ku dhacay insha allah waa laga gudbi doonaa saddexdaa biloodna si wanaagsan bay ku dhammaan doontaa odayada iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo cid waloo caqli nadiifa u saaxiibina waa inay u feejignaadaan sidii doorashada si cadaalada loogu kala bixi lahaa waxaan in yar ku darsanayaa arrintan ah sicirbararka sicirbararku waa wax maxaan ku dhahday qofka dhaqaaleyahankii uu si fudud ku maarayn karayo lacagtaadu markay hoosu dhacdo dollar unba dibadda lagu soo suuqa lagu soo daadiyaa si uu sarifka kor ugu kaco markaa dollarkii inay dowladdu ay dee iyaduna ay suuqa aanay urursan shirkadahan xawaaladuhuna waa halka waddanku maanta ku dhisan yahay waddanku maanta wuxuu dhoofiya ma jiro laakiin waxaa soo gasha lacag xawilaado fara badan oo dollar hard currency waana waxyaabaha somalilan ay maanta ku survive garowday intaasu sannadood markaa shirkadaha xawilaaduna ixtiraam bay mudan yihiin
qaadkuna oo ka saara hadana qaadku soo gashaan ee baxda ka baxda ka baxda iyo iyo qaadku kaliya ma wadamada jaarka businesska dollarkaaga la qaadanayo wadamada adduunku dollarku marka uu soo galo haddaad ogolaato inuu si fudud ku baxo waxaad qayb ka noqonaysaa recessionkii wadankaaga ka dhacay bixida wireless controlsha ama Djibouti ha qabanayso oo lacagtu ama Ethiopia ha qabanayso waad aad biyaad wada maasan tahay waqtigu intaas uu ku eegay barnaamijka aan kaga mahadnaqaya waa tahay waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aad dabcan nala socoteen intiina uu dhaafayna mar labaad wax daawan doontaan tiyo lagu soo celin doono barnaamijkan oo aan toos ahayn balse aad dib u daawan doontaan wixii hadallo iyo raayo halkan ka baxay iyo dabcan fikradihii aadka u kala duwanaa iyo dabcan fikradihii cusla laga yaabo dadka qeerkeedan filayn ba inu meesha ay ka baxaan barnaamijka inta dib u kulmi doono waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali barkhad Jibriil Faarax oo ah gudoomiyaha dalada la yidhaahdo badbaadada Somaliland ee dalka UK ka jirta aad baa uga mahadnaqayaa barkhad haddaba maasantay maadsanid inta dib u kulmi doono dhammaantiinba waxa la leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.